السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دا وديال هبي ونكسن دي لهانتين ميل كاستي واتكلا سعوتان تيبيغا عالميغا جبوتي وعادكو سوء دواتان وروحي دالك يدبادة نغسو غاري واركانا وعانو كفر فرانينا قضبادا اغدور كارون وين الجمهوريه دا يا دالكا كوسو لا مي كديب ماركيو كا قيب قاتي على مساركا مدحوينها الصوماليا ururka ganacsiga adduunka ayaa sheegay in laga cabsii qabo hoos u dhac ku yimaad koboca dhaqaalaha adduunka. Kuwaasi waxay yihiin qodobada warka tabinta tooska TV-ga caalamiga Djibouti imikana. Waxaad ku soo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, ayaa waxaa maanta ku soo laamay dalka kadib markii uu ka qayb qaatay muraasabadii caleen masaarka madaxweynaha Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa waxaa garoonka caalamiga ee dayuuradaha ku soo dhaweeyey Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdul Qaadir Kaamil Maxamed iyo xubno ka mid ah xukuumadda. Waxaana u joogay saraakiil isugu jira rayid iyo military. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa waxaa muraasabada caleen masaarka ka sheegay in dowladda Djibouti ay ka go'an tahay mar walba taageerada dowladda aan walaalka nahay ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxaa maanta magaalada Muqdisho ee xarunta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka qayb qaatay muraasabada caleen masaarka madaxweynaha tobanaad ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Caleen masaarka madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxaa ka qayb qaatay Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Ahmed, madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta iyo wufuud kala duwan. Wariye Maxamed Daahir ayaa inoo soo diray warbixin ku xog warramaysa munaasabadaasi caleen masaarka iyo ka qaybgalka madaxweynaha Jamhuuriyadda, isagoo oo ku sugnaa maanta munaasabadaasi caleen masaarka ee ka dhacday caasimadda Muqdisho ee Soomaaliya. Maxamed Daahir ayaa inoo haya. Maanta oo bisha Juun ay tahay sagaal sanadkan 2022-ka waxaa si rasmi ah loogu caleema saaray magaalada madaxda Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya madaxweynaha cusub ee waddanka Soomaaliya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynihii tobnaad ee waddanka Soomaaliya. Waxaana ka soo qayb qaatay madax aad u fara badan oo ka kala socota adduunyada oo dhan, gaar ahaan Geeska Afrika. Waxaana ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Djibouti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. kasoko madaxweynaha Jamhuuriyadda Djibouti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle waxaa kale oo halkaasi ka soo qayb qaabtay xafladda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee waddanka Soomaaliya, madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta, ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Ahmed, iyo madax kale oo ka kala socota dalalka Geeska Afrika sida Uganda, Suudaanta Koonfureed iyo Burundi. Waxaa kale oo ka soo qayb qaatay wakiillo ka socda dalalka Turkiga iyo waddanada carbeed sida Sacuudi Arabiya, Qatar, Emiraat Carabta iyo Masar. Dhammaan ururada IGAD Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta iyo Qaramada Midoobay iyo ururo kaleba goobjoob ay ka ahaayeen xafladaasi caleemasaarka madaxweynaha cusub ee waddanka Soomaaliya, iyada oo uu joogay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble oo halkaasi ugu horreyntii ka hadlay. Waxaa kale oo joogay Ra'iisul Wasaarayaashii hore iyo weliba wakiilada ama guddoomiyaasha labada gole iyo weliba guddoomiyeyaasha ama madaxweynayaasha maamul goboleedada. Dhammaan wakiiladii shirkaasi ka soo qayb qaatay halkaasi way ka hadleen ee waddanada shaeye ka socday sida madaxweynaha waddanka Kenya, ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya. Waxaana dabadeed halkaasi khudbada qaatay oo halkaasi ka soo jeediyey khudbad qiimo iyo qaayo badan madaxweynaha Jamhuuriyadda Djibouti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Khudbadaasi oo halkaa laga arkayay in ay ka soo go'day qalbi kalgacaltooya iyo walaaltinimo ay ku laran tahay, iyada oo halkaasi lagu soo dhaweeyey khudbadda madaxweynaha Jamhuuriyadda sacab iyo sarwaxan dadweynihii Soomaaliyeed ee halkaasi joogay oo aad ugu khushuucay khudbadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Djibouti. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Djibouti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu si kalgacaltooya leh walaaltinimo ay ku jirto uu u hambalyeeyey madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda
federaalka ee Soomaaliya madaxweyne Hassan Sheikh Maxamuud oo ah madaxweynihii 10aad madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti ummada Soomaaliyeed waxa ugu baaqay in madax iyo dadweynaba in la isgarab taago madaxweynaha cusub intaas ayaan ku soo gabagabeynaa xafladii caleema saarka ee madaxweynaha cusub ee Soomaaliya tan iyo intaan dib u doono nabadgelyo iyo nolol kulanta Maxamed Daahir RTD Muqdisho wariye maxamed daahir aad u maasay warbixintaasi uu noo soo gudbiyay madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya madaxweyne Hassan Sheikh Maxamuud oo muraasabada calay masar khudbad ka akhriyay ayaa waxa uu tilmaamay inuu ka shaqeyn doono halku dhigiisi doorashada ay ahaa Soomaali heshiisa dunida raa heshiis la ah madaxweyne Hassan Sheikh Maxamuud khudbadiisa qayb ka mid ah la socod wanaagsan mudanayaali mar weyn madaxda sharafta leh 22 sano kadib markii dawladnimada Soomaaliya dib loogu soo yagleelay dalka Djibouti madaxda iyo shacabka reer Djibouti maadiya ka gaartay dalkeena xumaanta cagta saaray dabbihi taabgelinta dawladnimada iyo dimuqraadiyadda iyo horumarka waxaana dabahaas dimuqraadiyadda iyo dawladnimada waxa saldhig u ah Soomaali heshiis ah dunidana heshiis la ah marka aan leenahay Soomaali heshiis ah waxaan u la jeednaa qodobada soo socda koo dab u heshiin baahsan oo dhexmarta shacabka Soomaaliyeed si loo xalliyo tabashooyinka kala duwan ee ka dhex jira dadka ama la kala qabo waxaan ka hortagi doonaa wax kasta oo caqabad ku noqon kara wada hadalada iyo dib u heshiisiinta si ay dadkeenu isugu soo dhawaadaan dhammaantood qodobka saddexaad xasilooni siyaasadeed oo lagu gaarayo wada tashi wada ogol iyo wada jir ka dhexeeya hoggaanka shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan dawladda federaalka iyo dawlad goboleedyada iyadoo markasta la tixgelinayo dastuurka iyo shuruucda kale ee dalku u yaala ama loo sameyn doono madaxweynaha jamhuuriyadda madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo muraasabadaasi khudbad ka akhriyay ama ka hadlay ayaa waxa uu hambalyo u soo jeediyay ugu horreyn madaxweynaha cusub ee Soomaaliya madaxweyne Hassan Sheikh Maxamuud President Geelle gees kale waxa uu mahad celiyay dhammaan dadweynihii soo dhaweeyay madaxweynaha jamhuuriyadda markii uu gaaray magaalada Muqdisho ee xarunta jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya madaxweyne Geelle hadaladiisa qayb ka mid ah la socod wanaagsan bismillaahi raxmaani raxiim alxamdulillaahi rabbil caalamiin salaatu wassalaamu calaa rasuulihi alamiin sayyidina wa xabiibina muxammadin sallallaahu calayhi wasalam waxa aan u nimidnay anaga oo sidna kalgacal oo sidna walaalnimo oo wadana maskax caafimaad qabta qalbi furan walaalaheenna Soomaaliya in aan u hambalyeyno in aan la qaybtanno farxadda iyo ciidda in aan la qaybtanno guusha ay gaadheen keentay shalay iyo maanta shalayna laba madaxweyne yaa isweydaarsaday maantana labadiinba isweydaarsatay iyaga oo niyad sami ku jirto walaalnimo ku jirto dimuqraadiyaddu sheegayso soomaalinimaduna ay sheegayso taasina wax farxad gaar ah in ay nagu dhalisay baan jecelnahay inaan halkan ka sheegno soomaaliya waxay u baahan tahay ummaddeeda oo dhan waxay u baahan tahay maskaxdeedii oo dhan waxay u baahan tahay xooggeega oo dhan waxay u baahan tahay sida uu madaxweynaha cusub yiri heshiis dhexdeeda ah iyo heshiis ay la leedahay adduunka oo dhan falsafadaasi ayaa ku filan oo soo koobaysa higsiga waddankeennu leeyahay
وحان لو نالونا ياينا إنو يهي دادكا شيشيها كاكافتوما قعنتينا إسكو مامولا خيراتكينا لصوبحا تاسنا هل قندير بيدونسا إس آمينات بيدونسا إسكو كالسوني بيدونسا madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil umar geele oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu hoosta ka xariiqayn dowladda jabuuti ee ka go'an tahay mar walba taageerada dowladdan walaalka nahay ee soomaaliya president geele la socod wanaagsan mar labaad walaalnimadu waxay tahay in la muujiyo mar kasti oo ay fursadi jirto oo dalkuna marka uu ku yeedho waan sare joogaa gebigiinaba in laynaga maqlo ay واجب إذن ساران وي مدحوينها وانو هم بليينني وان هم بليينينا وان هم بليين دونا لكن هدي داتك الصومالية او سودا قرب تاغونا تلابا دي سي طوان جربو ايو سي كورديني دونا وحان هوا إساق او خبرت دي لو بحنا له إساق او صومري حكم كو واحا او يحي isaga oo garanaya dadku inta uu isku jiro isaga oo garanaya waxa soo socda sida uu u maamuli doono sida uu u maareyn doono sida uu u turhaanta uga saari doono sida uu uga beeri doono dhulka aanan dhibaato u keenayo oo dhan anagu waan ku garab joognaa madaxweyne walaal baan ku nahay waxaan jecelnahay in aan si qalbi furan aan ku sheegno in aan hayno ku hayno kalgacal ku hayno waxaan jecelnahay inaad naga daydid agtaada aad naga daydid aan kula shaqayno wanaag iyo horumar iyo ummadda soomaaliyeed oo faqriga ka baxdana aan kula shaqayno mar kale hambalyo وعلى سعتين قد مضى سقيمة على مدحوينها جمهورية كجدي مناسبة على مسار كمدحوينها طوانات الدولة فضل الكصومالية مدحويني حسن الشيخ محمود قار كمدة مرتشرة في قلب قشة مناسبة على مسار كمدحوينها الصومالية أو إرتدي وليس السيي وحي هنبالي أسود جديد وغوري مدحوينها عصبة الصومالية يقول سيقارو أمان إسكاشي قوين أكسنة ورالتنمو أو دحية جبوتي يو صومالية لسعود ونأكسن قيبتن هل كان وحن وهم بليينا يا تلفزيون كا جمهورية جيبوتي أو ما أنت هل كان مرتين وقعة يدمان مفودي يمدحويني هي كسو قايب قلي حفلة دان على مسار كا مدحويني تبنا هذا جمهورية فدرالية صومالية مدن حسن الشيخ محمود ذل كأن ولا الله إن جيبوتي آدي آدي يوم ما هاد علينا هنا ولا التنمى دي يكل سوني دي يكل قعل كي جيبوتي أن أهيني أيان أهينا وحنا هل كان وهم هاد علينا يا dowladda jabuuti garab istaagii dheeraa muddo 20 sano ah ka hor aynu u soo garab istaagtay ilaa haddana ayna garab taagan tahay magacayga iyo magaca dowladda federaalka Soomaaliya iyo magaca umada Soomaaliyeed waxaan leenahay soo dhawaada walaalahan jabuuti sida garab istaag gale oo heelka walaal ah oo aanu garab istaagteen dalahaan iyo dadahaan iyo diinahaan intaba ma kala marmi doono waadna mahadsan tihiin thank you aad ayaan mahadsan mar badan oo isku hambalyeyn doona insha Allah ta'ala maanta waa maalin weyn oo weyn Soomaalida guud ahaan ayadoo ay tusayso dimuqraadiyadda iyo xafladdi maanta calay masarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maalin ay ka soo qayb galeen madax sare oo daafaha dibadda ka wada yimaaday ugu horeeyaan madaxweynayaasha walaalahaan nahay madaxweyne Ismaaciil Umar Geele iyo shacab weynaha Jabuuti aad baan u mahadnaqeynaa in ay maanta maalinta qor isku dhiibka dimuqraadiyadda Soomaaliya ee maalweyn ka dhigan waxaan kaloo maanta ay tahay maalin tusinaysa in horumarka Soomaaliya ay ku socoto oo ka soo bilaawday dawladda Jabuuti gogol xaarkii u xaartay dawladnimada Soomaaliya ee carta ay ahayd meeshii laga aasaasay ilaa ay haddana ay socoto wadadii waxaan u mahadnaqeynaa madaxweyne Ismaaciil Umar Geele mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin shacabka Jabuuti waxaan leenahay garabkiina nahay mar walba dawladda Jabuuti waa mahadsantihiin Soomaali weyn iyo Soomaaliba way idin heesaa abaal wa mahsanta waxaan joognaa xafladda calaamasaarka madaxweynaha tobnaad
loo doortay doorashada hadda ugu dambeysay. Run ahaantii waa xaflad weyn oo aan dhihi karno aad ay muhiim ugu tahay bulshada Soomaaliyeed iyo gobolka Geeska Afrika guud ahaan. Waxaan ogsoonahay in doorashada madaxweynuhu ay timid tartan dheer iyo culays badan oo jiray muddo waqti dheera, taasna waxay noqotay in lagu guuleysto. Waxaan ogsoonahay dowladda Jabuuti oo jamhuuriyadda aan walaalahanahay, ugu horreeya madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo shacabkiisa iyo xukuumaddiisu, in dowladda hadda jirta ay tahay aasaaskii laga soo bilaabay xilligii 2000 magaaladii Carta, Soomaaliya Maqal iyo astaamihii la yaqaanay ay astaantu ahayd. Tii unba hadda socota, tii oo sii weynaatay, tii oo sii ballaaratay, tii oo sii horumartay oo 2 gobol noqotay dastuurkii iyo dadkii. Marka dadka reer Jabuuti iyo shacabka reer Jabuuti iyo taageerada ay la garab taagan yihiin walaalahooda Soomaalidu waa mid qof walba oo Soomaali ah oo sharaf leh uusan marna ilaawi doonin. Isla markaasa aan anagii Jabuuti isku nahay, isku dhiig, isku dhaqan, isku dad walaalo, iyo 2 dowladood darisaho walaalo ah oo dhan walba iskaashanaya. Taa waxaan u mahadcelinaynaa marka shacabka reer Jabuuti, waxaan madaxweynaha, xukuumaddiisa iyo dhammaan bahda warbaahinta oo nala joogto, iyaguna maanta oo waliba duruufsan ku shaqeynaya nala joogaan. Marka Jabuuti ha noolaato, Soomaali ha noolaato, kulli aan wada noolaan abal masantiin. وهاك اسلا ورك دالك ديان كوسي سعنا وزيرك واحد برشاد قران كي يتوبرك عرفضها وداني مصطفى محمد محمود يا واحد ما انت حفيز كسوقا بلا قاسمة هير قبل بيجي قدون كوقا بلسان دلالك كبه وي أوروكا مينا لغة مقعابو ويقوي قارة دا أفريكا يستوك لكو خليش كم وزيرك واحد برشاد قران كي يتوبرك عرفضها يا واحد وسيد ديران وسوق ويا قاسمة هير قبل بيجي قدون كم waana taasi ka dibay ka wada hadlay iskaashiga wanaagsan u dhaxay Jabuuti iyo bangiga adduunka. Sidoo kale labada dhinac ayaa waxay isla soo qaadeen dardargelinta iskaashiga bangiga adduunka iyo wasaaradaasi gaar ahaan arrimaha la xiriira horumarinta mashaariicda xagga waxbarashada iyo sidoo kale tababarada xirfadaha iyo doorka bangiga adduunku ka qaato sidii loo dardargelin lahaa adduunka waxbarashada. Kulankaas ayaa waxaa ka qayb qaatay xogeyaha guud ee wasaaradda waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfadaha mudane Maxamed Cabdalla Mahyuub wakiilka bangiga agaasimaha bangiga adduunka ee heer gobol. Halkaas ka hadashay ayaa waxay wasiirka waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfadaha uga mahadcelisay soo dhaweynta wanaagsan. Wasiirka tamarta iyo khayraadka dabiiciga mudane Yunis Cali Geedi ayaa waxaa maanta xafiiska ku qaabilay wafdi heer sare ah oo ka socda hay'adda Itoshu Corporation lagu magacaabo oo laga leeyahay dalka Japan. Wasiirka tamarta iyo khayraadka dabiiciga ayaa waxa uu si dhiirran u soo dhaweeyay waftigaasi ka socday dalka Japan, waxaana intaasi kadib ay isla soo qaadeen iskaashiga wanaagsan u dhexeeya Jabuuti iyo Japan. Wasiirka tamarta ayaa waxa waftigaasi u soo bandhigay fursadaha maalgashi ee xagga tamarta iyo khayraadka dabiiciga ee ka jira Jamhuuriyadda Jabuuti. Waftigaasi dowladda Japan ayaa waxay soo dhaweeyeen iskaashiga ay la wadaagaan dowladda Jabuuti, waxaana ay xaqiijiyeen inay dareenayaan maalgashiga Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaana kulankaasi u joogay safiirka dowladda Japan u jooga Jamhuuriyadda Jabuuti. Wasiiradda guryeynta iyo magaalooyinka Marwo Aamina Cabdi Aadan ayaa waxay gaadhay magaalada xarun goboleedka Tajoora, taas oo la xidhiidha booqashada ay ku marayso magaalooyinka xarun goboleedka dalka gudihiisa. Wasiiradda guryeynta iyo magaalooyinka ayaa waxaa ku soo dhaweeyay magaaladaasi xarun goboleedka Tajoora mas-uuliyiinta gobolkaas oo ugu horreeya prefect gobolka Tajoora iyo gudoomiyaha maamul goboleedka. Ujeedka booqashada wasiiradda guryeynta iyo magaalooyinka Marwo Aamina Cabdi Aadan ay ku gaadhay gobolkaasi Tajoora ayaa waxay la xidhiidha dardargelinta mashaariicda guryeynta iyo magaalooyinka ee lagu talagalay magaalooyinka xarun goboleedka dalka gudihiisa. Waana lugtii labaad booqashooyinkaasi ay ku marayso gobolada dalka gudihiisa, iyadoo oo toddobaadkii aan soo dhaafnay gaadhay magaalada xarun goboleedka Cali Sabiix ee gobolka Caliska. Wasiiradda guryeynta magaalooyinka waxay kulan ballaaran la qaatay mas-uuliyiinta gobolkaasi Tajoora, ugu horreeya prefect gudoomiyaha maamul goboleedka waxgaradka cuqaasha. Waxaana kulankaasi lagu soo bandhigay hirgelinta mashaariicda guryeynta iyo sidoo kale magaalooyinka ee lagu talagalay gobolkaasi Tajoora, iyadoo oo kulankaasi prefect iyo sidoo kale gudoomiyaha maamul goboleedku ay mar kale wasaaradda guryeynta iyo magaalooyinka uga mahadceliyeen sida wanaagsan iyo ahmiyadda loo siiyay gobolada dalka gudihiisa in laga hirgeliyo mashaariic ka mid ah barnaamijyada xagga guryo ee dowladda Jabuuti. Wasiiradda guryeynta iyo magaalooyinka Marwo Aamina Cabdi Aadan oo kulankaasi ka hadashay ayaa waxay uga mahadcelisay ugu horreyn mas-uuliyiinta gobolkaasi Tajoora soo dhaweynta wanaagsan. Waxaana taasi kadib ay ka warantay ujeedka socdaalka ay ku gaadhay magaalada xarun goboleedka Tajoora. Wariye Roda Daahir ayaa ino haysa. Aujourd'hui, la nouveauté, c'est que
arinta ugu muhiimsan ee maanta ka hadlayno ayaa ku saabsan qaabka loo horumarin lahaa gobolkani. Waxaan doonaynaa inaan imanno gobolkani Tijoore si aan u dejino wax ballaarinta maamul oo ka socda wasaaradda guriyeynta, midaas oo tallaabada ugu horreysa ee aan ku rajo weynahay inaan si degdeg ah u qaadno. Waxaa sidoo kale iman doona kooxo si joogto ah halkan uga hawlgali doona maalin kasta, lana shaqayn doona hay-adaha dhexe iyo kuwa ballaarinta maamulka si ay u maareeyaan gobolkani Tijoore, iyadoo ay laga shaqayn doono horumarinta gobolkani. Waxaa sidoo kale muhiim ah marka hore in la daboolo baahiyada guriyeynta dadweynaha iyadoo ay weli socoto shaqooyinku ay weli ka jiraan gobolkani ilaa iyo 5 dhismana uu gabagabo ku dhow yahay. Waxaa daba socda dhismaha 100 guri kuwaas oo ay ka faa'iideysan doonaan qoysaska ay hayntoodu hooseeyso. Horumarku qacantina ayuu ku jiraa. Waxaan halkan u joognaa oo kaliya inaan idin caawino, balse rabitaankiina iyo sida loo dhaqan gelin doono qorshahaasi waa mid idinka innigu xidhan. Wasiiradda guriyeynta iyo magaaleynta ayaa waxaa intaasi kadib ay booqatay guryaha loogu talagalay dadka ay hayntoodu hooseeyso ee laga hirgeliyay dowladda magaaladaasi xarun goboleedka Tijoore, kuwaas oo ah mid ay ka faa'iideysanayaan dadka ay hayntoodu hooseeyso. Guryahaasi waxaa dhisay hay-adda guriyeynta madaxweynaha jamhuuriyadda ee Fondation EOG lagu magacaabo ee xagga guriyeynta, waxaana guryaha ay dhan yihiin 100 guri. Waxaa sidoo kale wasiiradda guriyeynta iyo sidoo kale magaaleynta ay booqatay mashruuca guryaha dabaqyada ee loogu talagalay gobolkaasi Tijoore in laga dhiso, kuwaas oo mid ay ka faa'iideysanayaan sidoo kale bulshada ku nool gobolka Tijoore iyo kuwa magaaladaasi xarun goboleedkaba. Mas-uuliyiinta gobolkaasi Tijoore, prefega iyo guddoomiyaha maamul goboleedka ayaa waxay uga mahadceliyeen wasiiradda guriyeynta iyo magaaleynta guryahaasi laga dhisay gobolka Tijoore ee loogu talagalay ugu horeyn dadka ay hayntoodu hooseyso. Waxaana sidoo kale ay xaqiijiyeen in magaalada xarun goboleedku ay diyaar u tahay soo dhaweynta laan u gaara wasaaradda guriyeynta iyo magaaleynta, taas oo la shaqeysa mas-uuliyiinta gobolkaasi Tijoore, gaar ahaan arrimaha jagooyinka iyo sidoo kale toobuleynka magaaladaas oo ah mid si gaara u baahan in looga shaqeeyo. Wahagaaga isla warka dalka, taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida jeneraal Zakariya Sheikh Ibraahim ayaa waxuu ku qaabilay xarunta saraakiisha ee Xasan Basooma. Ciidamada sarkaal sare oo ka socda ciidanka dalka Faransiiska oo lagu magacaabo jeneraal Francois, oo isagu ah saraakiisha dowladda Faransiiska ugu sareeya kamid ah. Taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida jeneraal Zakariya Sheikh Ibraahim ayaa waxa uu si diirran u soo dhaweeyey sarkaalkaasi ka socda ciidanka dalka Faransiiska. Waxaana intaasi kadib kulan dhex maray labada dhinac lagu soo bandhigay iskaashiga wanaagsan ee u dhexeeya ciidamada Jamhuuriyadda Jabuuti iyo ciidamada dalkaasi Faransiiska. Kulankaas ayaa waxaa ka qayb qaatay saraakiisha ciidamada qalabka sida Jamhuuriyadda Jabuuti iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada kala duwan ee dalka sida taliyaha guud ee ciidamada gendarmeriga qaran Korle Zakariya Xasan Aadan iyo agaasimaha guud ee booliska qaran ayaa waxay ahaayeen sarkaalada ka qayb qaatay shirka dhex maray taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida jeneraal Zakariya Sheikh Ibraahim iyo sidoo kale jeneraal Francois oo ka socda saraakiisha ugu sareysa ciidanka dalka Faransiiska. Kulankaasi ayaa waxa uu ahaa mid taabanaya sidii loo xoojin lahaa iskaashiga u dhexeeya taliska ciidamada qalabka sida Jabuuti iyo sidoo kale taliska ciidamada qalabka sida dalkaasi Faransiiska, gaar ahaan arrimaha tababarada iyo sidoo kale xoojinta wada shaqeynta u dhexeysa labada dhinac. Sarkaalkaasi sare ee ka socda ciidamada dalka Faransiiska ayaa waxa uga mahadceliyey taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida jeneraal Zakariya Sheikh Ibraahim soo dhaweynta wanaagsan. Taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida jeneraal Zakariya Sheikh Ibraahim oo kulankaasi ka hadlay ayaa waxa uu ugu horeyn si diirran u soo dhaweeyey sarkaalkaasi ka socda ciidanka dalka Faransiiska ee lagu magacaabo jeneraal Francois oo taliska ciidamada Faransiiska u qaabilsan xagga kormeerka. Waxa uu yiri: mudane taliye, waxaa kugu soo dhaweynaya Jamhuuriyadda Jabuuti oo aad ku timid booqasho howleed. Jamhuuriyadda Jabuuti oo ah dalka wax isdhaafsiga iyo sidoo kale martisooriyeynta ayaa waxaa ah in aanu kugu soo dhaweeyo innaga oo wadaagna Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Faransiiska weeyeen iskaashi taariikhi oo taabanaya dhinacyo kala duwan. Saas darteed waxaan halkan ka tilmaamayaa in aanu ka wada shaqeynay ciidamada Faransiiska ee ku sugan Jamhuuriyadda Jabuuti ee FFDG sidii loo dardargelinaa iskaashiga u dhexeeya ciidanka Jabuuti iyo ciidanka dalka Faransiiska, gaar ahaan arrimaha tababarada. Ciidamada Faransiisku waxay naga caawiyaan
ديارين تعيد مدى جمهورية جبوتي كقيم قاطع هولقال كأتميس إن مدينة صوماليا قارهان توبردو ده أو لغو بحيو ديغان كدومير أو حرون تتوبرك إذا مدى لو دياريو إن لو قادة دالكاسي صوماليا سي أوغم يندغدان هولقال كرابدين دا صوماليا جمهورية جبوتي وحا أي دور وين كقاطع بوري تليها قود إذا مدى قلب كسيدا جنغال زكريا شيخ إبراهيم أدكينتا أمانك يحصلون دا دقمدا إذا أو دقبدو أي تهي mid muddooyinkii u dambeeyay marxaladda kala duwan soo martay saas darteed ciidamada jamhuuriyadda Djibouti waxa ay mar walba mudanta siiyaan in amaanka iyo xasiloonida wax walba lagu horeysiyo iyo sidoo kale adkeynayo amniga jamhuuriyadda Djibouti ciidamada Faransiiska iyo sidoo kale taliska ciidamada qalabka sida jamhuuriyadda Djibouti iskaashiga ay wadaagaan ayaa waxa uu suura galiyay in aanu isla soo qaado tababarada iyo wada shaqaynta taasina waxay tahay mid markale aan uga mahadcelinayo buurin taliska ciidanka dalka Faransiiska waagaa xarunta Djibouti Demerjoug Industrial Free Trade Zone lagu magacaabo degmada Demerjoug ayaa waxa gaaray wafdi ka socda dalka Nigeria waxaan halkaas ku soo dhaweeyay gaasimaha xagga marketing oo qaabilsan gudoonka maamulka marsooyinka goobaha ka cagan casuuraadka mudane Aarif Maxamed Aarif waftigaas ayaa waxa ugu horeeyay loogu xukumay qaybaha kala duwan ee xaruntaasi Demerjoug Djibouti Industrial Free Trade Zone ay ka kooban tahay waxana ay booqdeen dekedda laga dhisay degmadaasi Demerjoug ee loogu talagalay dhoofitaanka iyo dejinta shidaalka taas oo door weyn ka qaadanaysa horumarinta ilaha kaabayaashan dekedaha jamhuuriyadda Djibouti booqashada waftigaasi ka socda dalka Nigeria ay ku gaareen xaruntaasi Demerjoug Free Trade International Zone lagu magacaabo ayaa waxa ka qayb qaatay taliyaha ciidamada maareynta jamhuuriyadda Djibouti intaasi kadib waftigaasi dawladda Nigeria ka socday ayaa waxay kula la qaateen xubno ka mid ah gudoonka maamulka marsooyinka iyo goobaha ka cagan casuuraadka kuwaas oo soo bandhigay mashruucaasi weyn ee dawladda Djibouti ay dhaqaatay lagu talagalay hirgelinta xarunta ballaaran ee marsooyinka warshadaha iyo dekedaha ee lagu talagalay laga hirgeliyo degmadaasi Demerjoug taas oo ah mid ka turjumaysa yoolka horumarineed ee dawladda Djibouti waftigaasi ka socda dalka Nigeria ayaa waxa intaas ka dib ay booqdeen dekedda Doorale halkaas oo sidoo kale lagu soo dhaweeyay maamuus iyo balga wanaagsan loogana xog waramay adeegada dekeddaasi ay bixiso waagaa shirkadda korontada dalka ee EDD ayaa waxay ka wargelinaysaa dadweynaha in deg jalaqayna u siin wararka ku tirakuteenta been abuurka ah ee la soo dhigay qaybo ka mid ah baraha Twitterka iyadoo oo shakhsiyaad isticmaalaya logoga EDD ay warar been abuura ku xardheen bartaasi Twitterka agaasimka guud ee EDD shirkadda korontada dalka ayaa waxa arrinkaasi ku tilmaameen mid lagu talagalay in lagu waxyeeleeyo sharafta iyo qiimaha shirkadaasi EDD ay ku leedahay bulshada waxaana agaasimka EDD ay ugu yeedhayaan dadweynaha gaar ahaan macaamiisha ku xiran shirkadda korontada dalka in ayna deg jalaq u siin wararka ku tirakuteenta been abuur ee lagu xardhay barta Twitterka ee la doorayo in wax lagu waxyeeleeyo sawirka shirkadaasi EDD hagaag wasaaradda miisaaniyadda ayaa waxay ku soo qabanqaabisay munaasabad guriga ummadda taasoo loogu talagalay shahaadooyin loogu bixiyo dafcada labaad ee shaqaalaha dhammaystay tababarka ku aadan aqoonta maaraynta maaliyadeed munaasabadaasi ayaa waxaa gudoomiyay lagu bixiyay abaalmarinta shahaadooyin xogeyaha guud ee wasaaradda miisaaniyadda iyadoo uu joogay xogeyaha guud ee wasaaradda shaqada tababarada la soo xiray ee dafcada labaad ee lagu dardargelinayo aqoonta maaraynta maaliyadeed ayaa waxaa loo fidiyay shaqaalaha hay'adaha hoos imaad wasaaraddaasi miisaaniyadda jamhuuriyadda Djibouti iyadoo tababarkaasi intii uu socday ka faa'iideysteen ku dhawaad 50 qof oo ka mid ah shaqaalaha laamaha kala duwan 700 kontonkaas ayaa waxay yihiin haween loogu talagalay in si gaar ah loogu soo bandhigo aqoonta ku aadan tababarada xirfadeed ee lagu talagalay maaraynta maaliyadeed
munaasabada shahaadooyinkaasi lagu bixiyey ayaa waxaa si gaara lagu soo bandhigay qaybaha kala duwan ee dufcada tababarkaasi ay dhammaysteen aqoonta ay qaateen iyadoo shahaadooyin halkaasi laga guddoonsiiyey xogayaha guud ee wasaaradda miisaaniyadda ayaa mar kale hoosta ka xariiqay in wasaaraddaasi ay ka shaqayn doonto sidii loo joogteyn lahaa horumarinta aqoonta shaqaalaha hoos yimaad wasaaraddaasi ee laamaha kala duwan ee wasaaraddaasi ka kooban tahay ka hawlgala. taliyaha guud ee ciidamada jeendaarmeeriga qaran Colonel Zakariya Xasan Aadan ayaa waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay agaasimaha guud ee wakaaladda qaran ee horumarka bulshada ADDS mudane Mahdi Maxamed Jaamac iyo sidoo kale wakiilka hay'adda Finyaab ee qaramada midoobay Marwa Caayisha Ibraahim. ujeedka kulankaas ayaa waxa uu ahaa mid loogu talagalay in lagu saxiixo heshiis iskaashi oo saddex geesood ah kaasoo u dhexeeya taliska ciidamada jeendaarmeeriga qaran, wakaaladda Jabuuti ee horumarka bulshada ee ADDS, sidoo kale xafiiska wakiilka hay'adda Finyaab ee qaramada midoobay. heshiisku waxa uu dhigayaa in hay'adahaasi kala duwan ee saddex geesoodka heshiiska kala saxiixday ay ka wada shaqeeyaan barnaamijku aadan la dagaalanka tacaddiga ka dhanka haweenka iyo xoojinta wacyigelinta bulshood iyo sidoo kale kaalingelinta mashaariicda xagga haweenka duurka saddexdaasi waxyood ay ka qaabanayaan. ugu horreyn heshiiska intaa la saxiixinaya waxaa xaruntaasi ciidamada jeendaarmeeriga amba taliska ciidanka jeendaarmeeriga qaran lagu soo bandhigay muuqaalo kala duwan oo ku xog warramaya qaybaha heshiiskaasi ka kooban yahay iyo sidoo kale ahmiyadda heshiiskaasi u leeyahay bulshada reer Jabuuti. waxaa intaasi kadib la gudagalay munaasabadda saxiixa heshiiskaasi iyadoo heshiiska qaranka uu ku duugay taliyaha guud ee ciidanka jeendaarmeeriga qaran Colonel Zakariya Xasan Aadan agaasimaha guud ee wakaaladda Jabuuti horumarka bulshada ee ADDS mudane Mahdi Maxamed Jaamac iyo sidoo kale wakiilka hay'adda Finyaab Marwa Caayisha Ibraahim. waxaana saddexdaasi mas-uul ay hoosta ka xariiqeen in si gaara loo tixgelin heshiiskaasi qaybaha kala duwan ee u taabanaya iyadoo la gaari hadafka ujeedka looga gol leeyahay hirgelinta heshiiska saddex geesoodka. wahagaa kaxubintaas hadaan uga imano wararka dalka. sidoo kale waanu kusii soconaynaa dabaaldegii 6 Juunyo ciidamada qalabka sida ayaan gudagalaynaa gobolka Tajuur. ciidamada qalabka sida ee ka howlgala halkaas waxay u dabaaldegeen 6 bishan munaasabada xuska aasaaska ciidamada qalabka sida ee 6 Juun iyo 45 sano guuraada kasoo wareegtay markii la aasaasay ciidamada qalabka sida. taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee heer gobol ee gobolkaasi Tajuur ayaa waxa uu hormuud ka ahaa maamuuskii sidoo kale dabaaldega 6 Juun ee heer gobol ee gobolkaasi Tajuur, iyadoo lagu soo martay qaaday prefect gobolka Tajuur iyo guddoonka maamul goboleedka waxgaradka cuqaasha culimada Utiika. la socod wanaagsan dabaaldega 6 Juun ee gobolka Tajuur. Sida, akhari anu dira ina.
marin marau negi bah murbina negi bah murbina marin marau nadake nani le marin marau nangabuti marai marin marau nitrone. À l'occasion de la commémoration du 45e anniversaire. عندما قلب كسيدة هير قبل قبل كسيدة دور يا وحى أي سلام رسمة داسين لحد دور لو قد بعد دقيقة أساس كعندما قلب كسيدة الكاسة كبرين دفيلة ميلتري نسعد ناكس نقيبتنا قلب كسيدة جوار كعرت يقول واحد بعد جمر أسمده حس كأساس كعندما قلب كسيدة لحد تشون ويانا بحرم قبلات كعرت حلاذ من التري كنت على يا وحال وجود بعد جمر أسمده أسي حس كأساس كعندما قلب كسيدة عرتنا بسعود ونكس Bye.
واغفر لشهدائنا وشهداء المسلمين، اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم وعافهم. xubintaas baa u dambeysay xagga warka dalka. Wararka dibadda ee qodobka ugu doorka rool ururka dhaqaalaha iyo ganacsiga adduunka ee lagu soo koobo magaciisa OCDE ayaa waxa ay sheegeen in laga cabsi qaba adduunka inay hoos u dhacdo kobaca dhaqaalaha adduunka ee la sahamiyey ee sanadkani 2022 lixda bilood ee nagu soo foodle. Arrinkaas ayaa waxa ururkaasi uu la xidhiidhinayaa colaadda ka taagan qaaradda Yurub, gaar ahaan dagaalka u dhexeeya dowladda Ukraine iyo sidoo kale dalkaasi Ruushka. waxaanaha ururka OCDE ganacsiga adduunku ay ku bahoobeen dalalkaasi waxay xaqiijin in loo baahan yahay in la xoojiyo iskaashiga gaara xagga wax isdhaafsiga si looga hortago saameynta ba-aan ee laga cabsi qabo inay ku timaad kobaca dhaqaalaha adduunka iyo xagga ganacsiga iyo sidoo kale wax isdhaafsiga dhaqaale. xubintaas waa u dambeysa waruuxii dalka ee dibadda soo gaaray. warka waxaa idin akhrinaya anigu Naasur Cumar. warka waa nabad habeen kale intaan ku kulmayna saasi iyo nabadgelyo jimco wanaagsan.